isbahaysi cusub oo islaami ah oo eeg NATO ayaa soo baxaya waxaana laga yaabaa in bariga dhexe dib loo qaabeeyo. Pakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa hore u saxeexay heshiis cusub oo iskaashi difaac ah oo dhex maraya saddexda dhinac, kaas oo la saxeexay 7 August 2026. Hadda wadan kale oo weyn ayaa laga yaabaa inuu ku soo biiro. Heshiiskani ma aha oo kaliya iskaashi difaac oo caadi ah. Heshiisku waxa uu dhigayaa in haddii mid ka mid ah dalalka la weeraro, in loo tixgelin doono in dhammaan dalalka kale la weeraray, taas oo aad ugu eeg qodobka shanaad ee NATO. Haddana maalmo yar oo kaliya kadib, Masar ayaa laga yaabaa inay noqoto wadanka xiga ee ku biiray heshiiskan. Haddii Masar ku soo biirto, isbahaysigani waxa uu noqon karaa mid ka mid ah isbahaysiyada ugu awoodda badan dunida. Dalalkan oo dhan waxay yeelan lahaayeen in ka badan 1.5 milyan oo askari oo ciidan ah, kumanaan diyaaradood, in ka badan 6,000 oo taangi, boqolaal maraakiib ah iyo qalab ciidan oo badeed, iyo in ka badan 130 bilyan oo dollar oo sanad kasta lagu bixiyo difaaca. Dhanka juqraafiyadda, isbahaysigani waxa uu ku fidsanaan lahaa qaar ka mid ah gobolada iyo marinbiyoodyada istaraatiijiga ah ee ugu muhiimsan dunida. Pakistan waxay isbahaysigan siinaysaa marin u helidda badweynta Hindiya, waxayna ku dhowdahay marinka Hormuz. Turkigu waxa uu siinayaa marin u helidda badda madow, wuxuuna gacanta ku hayaa marinka Bosphorus. Masarna waxay gacanta ku haysaa kanaalka Suez oo ah marin istaraatiiji ah oo muhiim ah oo isku xidha badda Cas iyo badda Mediterranean-ka. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya waxay xuduud la leedahay gacanka Faris iyo badda Cas.